madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa xayiraad hor leh ku soo rogay dalkaasi muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa Sabtida. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la xiri doono suuqyada waaweyn iyo iskuulada. Waa markii saddexaad oo muddo 2 sano gudahood dalka Faransiiska xayiraad lagu soo rogay kadib markii cudurka safmarka uu saameyn ba'an u geystay dalkaasi. Madaxweynaha Macron ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada laga qaadan doono qaab online ah laga bilaabo isbuuca soo socda. Wuxuu sheegay inuu og yahay saameynta ka dhalan karta in isbeddelo lagu sameeyo jadwalka waxbarashada, laakiin wuxuu sheegay inay tahay tallaabada kaliya ee lagu damaanad qaadi karo badqabka caafimaadka ee carruurta. Madaxweynaha Macron ayaa sidoo kale sheegay in la kordhiyo bandowgii saarnaa 16 deegaan ee Faransiiska, kuwaas oo horaantii bishan laga helay kiisas badan ee cudurka COVID-19. Dhammaan tukaamada aan muhiimka ahayn ayaa la xidhi doonaa laga bilaabo Sabtida, waxaana mamnuuca safarada wax ka badan 10 kilomitir ama 6 mayl. Haddii qofka uusan haysan sabab macquul ah, waxauna madaxweynuhu ugu baaqay shacabka Faransiiska inay wada shaqayn yeeshaan si loola tacaalo cudurka safmarka ee corona. Bishan bilaabmaysa waa inaan wacyigelinaa dadkeena waayeelka iyo kuwa nugul iyo carruurteena si aan uga ilaalino cudurka oo aan ugu sahalno inay fahmaan waxa dalka, qaaradda iyo dunidaba marayaan, sababtoo ah guusha bishan Abriil aan gaadhnay iyo istijiraadiyaduba waxay ku xidhan tahay qof kasta oo inaga mid ah iyo sida aynu mas-uuliyad isu saarno. Waana sida ayn u awoodi doona inaan rajada u soo nooleyno, rajadaas oo si tartiib tartiib ah nolosha caadi ugu soo celin doonta. Waana ay tahay inaan cashir ka barano, laakiin waa in aynu midaysnaynaa oo aan go'aan lahaanaa, waxa sidaasi sheegay madaxweyne Macron. Waa Boon Maxamed Maxamuud oo wararka horyaal.